شيك الله يابله وحي شيغان شيق عبد الرحمن مركي لغا سو اريي دولكي شام وحو دون كسو قاتي شام وحونا اها كليي دونتي وحو سو سارتي كليا هيلب سرره مركي او فينتو اما وحونا هيلب كاسي سررتا وحي شيغان ان هيلبكي او ديب او سو دلاني اما او نقوني سيدي سي هربا مددي سفركي سوحا لغو قياسا دور بلوت وحو قودان جرى ايي شيغان هيلبكي سررتا اها او مركز تاو سو حسبونان جري haddaba qurafaadkaasi dadka beerkooda la qabatsiyay waxa laga curiyay maamaha aan noqotay sahaydaada sararti daarood allah kaaga dhigo haddaba sheekadaasi caafimaadkeeda dadweynuhu idinka ayaan idin daayay doon ay la soo sabaysaa aakhirkii waxay ka soo dagtay xeebta bareeda oo ka tirsan degmada caluule ee gobolka bari sida sheekada ay sheegayso sheekh abdulrahman markii uu gaaray bariga waxa uu koray oo hooy ka dhigtay geed weyn oo ku agyiilay ceel biyo leh normal mood kadib gabar lagu magacaabo doonbiradir ayaa ari u soo aroorisay ceelkii waxayna aragtay nin geedkii fuushan oo halkaas ayay isku barteen waxaana la soo wariyay in arigii uu la waraabshay dir u sharaxday dhacdadii ay kala kulantay ceelka odaygii dir oo xilligaasi ahaa hoggaamiyihii deegaanka wuxuu u tagay sheekh cabdiraxmaan oo geedkii fuushan wuxuuna u ballan qaaday magangelyo buuxda haddii uu geedka ka soo dego sidaasina sheekh cabdiraxmaan wuu aqbalay wuxuuna raacay odaygii dir ahaa muddo yar kadib odaygii dir ahaa wuxuu sheekh cabdiraxmaan ku mehriyey gabadhiisii doonbiro dir ahayd haddaba sida sheekada loo tabiyey lamaanuhu waxay isku dhaleen wiilal lagu kala magacaabo sade tanade awrtable kablalax iyo ciise haddaba marka loo kuurgalo jiritaanka xaqiiqda sheekadani waxaa lagama maarmaan ah in jawaab macquul ah loo helo su'aalahan daarood oo lagu tilmaamay carab ka soo haajiray ardushaam maadaama uusan horay wax aqoon ugu lahayn afka soomaaliga isla markaana doonbire iyo aabaheed aysan iyagana aqoon u lahayn afka carabiga yaa u kala tarjumay oo u suurtageliyey inay isfahmaan teeda kale hanaanka guurku waa hidde iyo dhaqan muqadas ah oo loo dhowro hab adag oo taxadar iyo hubsasho leh soomaalidii hore waxay si feejigan ugu fiirsan jirtay nasabka ama kufka arrimaha guurka mar kasta waxaa shuruud lama dhaafaan u ahayd hubinta gayaanka lamaanaha haddaba marka laga shidaal qaato hiddedhaqanka sooyaalka odayga lagu magacaabay dir aji irir somaale isaga oo aanan wax yarad ah ka qaadan in gabadhiisa ay guursato nin aan la aqoon nasabkiisa iyo isirkiisu waa arrin aan macquul ahayn kana baxsan moorada maangalka sheekadani waxay u eg tahay mid laga soo qishay qur-aanka suuradda alqasas aayadda 23aad oo ka hadlaysa qisadii nebi muuse calayhi salaam guurka lamaanaha daarood iyo doonbira sida qaalibka ah ummadda dunida ku kala nool waxay ka siman yihiin dhowrista hiddedhaqanka guud ee jiilba jiilka ka dhexlay magac bixinta oo laysku hiddo raaco waa dhaqanka guud aabba kastaa marka uu aqlalayo ubadkiisa wuxuu ku sameeyaa oo ugu magac daraa awowiyaashiisii hore haddaba haddii daarood wadaad carbeed uu ahaa wuxuu wiilashiisii ku magacaabi lahaa magacyo laga soo meenguuriyey carabta sida cabdullaahi cali maxamed iyo wax la mid ah ee wiilashiisii kuma magacaabeen kablalax tanade awrtable iyo sade soomaalida sabankan u qaxday yurub iyo ameerika ismaaciil jabarti oo soomaali yimid waxay u egtahay inuu ka yimid dalka eriteriya oo qabaa'il ku nool oo halkaasi lagu magacaabo jabarti kolayba uma muuqato inuu ka yimid dhulkaasi iyo shaam marka si cilmi ah oo caqliga ogol yahay loo lafa guro isla markaana lagu dabaqo ama la barbar dhigo nuxurka sheekada odhanaysa daarood oo carab ka yimid ayaa guursaday doonbiro dir natiijada baarista ama biyodhaceedu waxay u muuqataa mid aanan jirin odayaasha aqoonta durugsan u leh taariikhda soomaalida siiba marka bulshada loo kala saaro beelbeel laga raadraaco taranka tagooga waxay diidan yihiin oo si weyn ugu soo horjeedaan jiritaanka guurka daarood iyo doonbira qiilka iyo caddaymaha ay odayaasha soo bandhigeen ama taariikhda ay aaminsan yihiin waxaa saldhig u ah laba arrimood waxaynu ku doodaan in odayga dir uu dhalay wiilal badan waxaana ka mid ah afartan madaxweyne dir madoobe dir madaluug dir mahadir haddaba odayaashan taariikhda soo bandhigay waxay sheegayaan maadaama ubadkiisa wiilal keliya ay ahaayeen wax gabdha ah xitaa mid qura aysan ku jirin ubadkii dir uu dhalay haddaba magaca doonbiro dir wuxuu u muuqdaa mid aan sal iyo raad lahayn waa sida ay iyaga sheegeen waxaa jira sheeko kale aanan ogeyn halka laga soo kiraystay
middaasi oo ah in magaca daarood uu ku yimid sheekh cabdiraxmaan inuu ahaa qof duuli jiray sida shimbiraha oo kale, magaca daaroodna asal ahaan uu ka soo jeedo carabi middaasi oo ah dayaar. Tusaale isagoo soomaaliya jooga ayaa waxay sheegaan in lagu arki jiray maka iyo madiina iyo meelo kaleba. cabdiraxmaan kadib wax owlaaddiisa ka mid ah oo hawada ku duulaya sida shimbiraha oo kale. Somalis deny Africanity. They do not want to be identified as Africa. They want to be Arabs. And the Arabs are pushing them. Afrikada madow iyo oromada aan wada naal ma intaan ilaawaan Abu Hashim galaya. Abtirsiimo qorono intaan jiray ku siman iyo isirkayga keeba taariikhda ka akhriyay. Mise mala awaal baan ku awoowo seegaa. Obok iyo Hargeysa iyo Awdal iyo Barbare iyo Nugaal oogadeeda iyo Ardaayada Shabeelle iyo ilaa iyo beesha NFD afartiisa gees iyo Muqdisho unuunka ah ummaddayda joogtee diin iyo af kaliya ah u eeg anigu saan ahay aabe iyo adeer iyo eedi iyo ayeeba oday qurihii wada dhalay ee alif kor dhaban iyo aayadaha Qur'aanka ah higaad kaliya ah ku akhriya waa kala ab yaa yiri. Geraarkan waxaa alifay abwaanka weyn Allaha u naxariistee Cabduqaadir Xirsi Yamyam. Haddaba aqoonyahanada ku xeesha dheer saddexdaasi maaddo aan horey u soo xusnay cilmi ahaan waxay isku waafaqsan yihiin in Soomaalida isirkeeda uu yahay xameetig oo ka tirsan bahweynta kushiitiga bari. Ayadoo runta ay sidaasi tahay, boqolkii sare ee lasoo dhaafay waxaa la faafiyey sheekooyin kuturkuteen ah oo lagu tibaaxayo in Soomaalida isirkeeda ay ka soo jeedaan carab. Sheekooyinka dhahaya Soomaalida isirkeeda waa carab markii ugu horreysay waxaa alifay qaar ka mid ahaa culimada diinkii Soomaaliyeed. Wadaadadii curiyey fikradda tibaaxaysa Soomaalidu waa carab marnaba ma soo bandhigin wax daliil ah ama qiil ah ay ka soo minguuriyeen raadraac ku salaysan taariikh dhab ah iyo go'aano laga soo xigtay saddexda kooxood ee aqoonyahanada ahaa ee aan horey u soo sheegay. Ragga aaminta kale ee dacalada dunida ku nool, maxaa yeelay dad badan oo muslimiinta ka mid ah ayaa aaminsan islaamka ma ogola in qof isirkiisa uu bedelo kana aabba yeesho oday aanan dhalin, sida ku cad kitaabka Qur'aanka Kariimka ah suuradda Al-Axzaab aayadda 4-5. sidaasi oo kale xaadiis fara badan ayaa tilmaamaysa in qofna uusan u nasab sheegan karin oday aanan dhalin, taasina waxaa ka dhalanaysa ciqaab Alle. Diinta Islaamka wuxuu Alle weyne u soo dejiyey guud ahaan insaanka ku nool dacalada dunida oo kala sinji ah. Wuxuu eegay waxay qoraal iyo orahba muran iyo mugdiba geliyeen ciriqa isirka Soomaalida iyo taariikhdeeda filka weyn. Wadaadadii carabta aadka u jeclaa ee bulshada ka dhaadhicin jiray arrintaasi waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cili oo reer Warshiiq ahaa. Wuxuu buug ku qoray in isirka Soomaalida uu ka soo jeedo carab, magacyadii asalka ay Soomaalida hidaha u lahaan jirtay sida Abgaal, Hawiye, Irir iyo wax la mid ah wuxuu tibaaxay oo uu sheegay inay ahaayeen magacyo naanays ah, wuxuuna ku bedelay magacyo carabeed. Asalkiisu ahaa Isaaq, Axmed, Maxamed, Xiniftire, Mahadir, balse saban dambe oo ku beegnay dabayaaqadii qarnigii 19-aad ayaa loo bedelay Sheekhood, maadaama beelaha dir ay tiri ahaan badnaayeen. Si loo qeybiyo beelaha dir loona kala dhantaalo wadajirkooda iyo cududooda, maamulkii gumaysiga wuxuu dhiirigeliyey carab sheegashada Isaaq. Waxaa kaloo jirta sheekh Waqooyi waxaa heybtooda loo kala saari jiray dir iyo daarood, maadaama beelaha dir ay tiri ahaan badnaayeen. Si loo qeybiyo beelaha dir loona kala dhantaalo wadajirkooda iyo cududooda, maamulkii gumaysiga wuxuu dhiirigeliyey carab sheegashada Isaaq. Waxaa kaloo jirta sheeko kuturkuteena taas oo oranaysa Ingiriiska markii uu si rasmi u qabsaday mandaqada Bariga Afrika, dadyoogii kala sinjiga ahaa ee ku hoos jiray maamulkii maxmiyadiisa waxaa loo kala saaray saddex dabaqadood: caddaanka reer Yurub, midiblaha reer Eeshiya, iyo madoobaha reer Afrika oo xuquuq iyo darajo ahaan la kala sareysiyey, waxaana ugu liitay dadka madow. Haddaba sida sheekada lagu sheegay, rag Isaaq ahaa oo ka shaqayn jiray maamulkii maxmiyadii Bariga Afrika ayaa damiirkoodii diiday in lagu dhaqo nidaamka xaqiiqda ah ee dadka madow loo qorsheeyey. Sidaasi aawadeed, raggii Isaaq si ay ku helaan waxay ku doodeen islamarkaana maamulkii Ingiriiska ka dhaadhiciyeen
in ay yihiin eeshiyaan isirkood abtirsiga loo beddelay ee ka dhalatay qorshihii gumaysiga uu saldhigiisu ahaa qaybi oo xukun maxaa yeelay soo geliddii gumaysiga wixii ka horreeyey beelaha dega gobollada waqooyi waxaa heybtooda loo kala saari jiray dir iyo daarood maadaama beelaha dir ay tiri ahaan badnaayeen si loo qaybiyo beelaha dir loona kala dhantaalo wadajirkooda iyo cududooda maamulkii gumaysiga wuxuu dhiirigeliyey carab sheegashada isaaq waxaa kaloo jirta sheeko kuturkuteena taas oo odhanaysa ingiriiska markii uu si rasmi u qabsaday mandaqada bariga afrika dadyowgii kala sinjiga ahaa ee ku hoos jiray maamulkii maxmiyaddiisa waxaa loo kala saaray saddex dabaqadood caddaanka reer yurub midiblaha reer eeshiya iyo madoobaha reer afrika oo xuquuq iyo darajo ahaan la kala saraysiiyey waxaana ugu liitay dadka madow haddaba sida sheekada lagu sheegay rag isaaq ahaa oo ka shaqayn jiray maamulkii maxmiyaddii bariga afrika ayaa damiirkoodii diiday in lagu dhaqo nidaamka xaqiraadda ah ee dadka madow loo qorsheeyey sidaasi aawadeed raggii isaaq si ay ku helaan qadarin iyo karaamo aadanimo waxay ku doodeen islamarkaana maamulkii ingiriiska ka dhaadhiciyeen in ay yihiin eeshiyaan isirkoodana uu ka soo jeeda carab dacwadaasi waa ay meel martay waxaana loo aqoonsaday raggii isaaq inay yihiin